السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحاب غالية سيتهين مفي عنتهين من بتقبتين. إذن الله يدي رجينا صحابتي ذا قالية رير طبيب رير تدال سود وادة سود وادة وما موان إيا مركلة أنا قول نبض الله يسكو كايا كينو الله بكال باري ذا كلا ور الأليري لا وحنك رجينا إنا أذين كان إنا بتقبتين أنا يعني الحمد لله إن شاء الله soo dhawaada soo dhawaada heer dabiib reer dadaal barnaamijkan waa caafimaad wuxuu ka hadlayaa xubinta taranka ee haweenka khayr badan allah idin siiyo soo dhawaada welcome waa ka xumaa saxaabey dad badan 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 in loo dayriyay kuwa nala jooga iyo kuwa nala jooginba barnaamij ciwaankiisa ayaa dadka soo jiito ciwaankana waa ciwaan su-aal ku laba weydiinayo isweydiinaan ugu maqan inaan wax isweydiinaana laga rabaa qadartan inaan qaadano haduu ilaahay ka raalli noqdo. Isweydiinta koowaad waxay tahay wixii nalagu sheegay waaba nalagu sheegay anagana nafaqo ma qaadanaa, haddaan qaadanone noocen qaadanaa. Waxaa la yidhi cadow kuuma dheero calooshaada, waa caawi ii ka maalin cunuubay kaa rabtaa. Marka taasu inaan ku qanacnaana laga rabaa naftana inaan nafaqo ku firaashno. Ya dhulka meesha nafaqada badan waa meesha cagaaran, meesha abaartaani dawa u jeedaa meelba meesha kale ka cagaaranta waa ka nafaqo badanta, dhulkaas waa fertile. Meesha kale ee abaarta ka tahayni waa aragteen dhulka waa dildilaacay. Marka nin walba wuxuu cunuu ciida miyaa waxa lagu leeyahay waxaa ku jiro hadal, hadal muhiima halkaa ku jiro inaan ka laba fikirna tahay. Marka maxaa cunaa, maxaan cabnaa, xaalkeenu waa see? Wax badanoo waxaa jirta nafta loo diiday anagana aan ka daba wadno. Marka arrinkan aan hadda maanta rabo inaan idinkala hadlo wuxuu yahay, ma og tahay ugxansidahaada ama uwriyahaaga xaalkiisa ma og tahay? Hal ukunaan kugu arkaa gabdhaha qaarkood la dhahaa, hal ukunna kuguma jirto. Haddaad afka qalaad taqaanid ood research sameysid ama baaris sameysid waxaad u tegi laheed dhakhaatiir fara badan ee ka hadlaysa ovaryaha ama ugxansidaha ama tubooyinka ama makaanka ama afkiisa saviga ka hadlaysa bara laheed, aad dhegaysan laheed. Taasu waxay ku kala waadixi laheed ama ku fahansiin laheed in aadan hal ukun iyo laba ukun aadan haysan, ukumuhuna ayna lifetimekaaga ama noloshaada ayna kaa dhammaaneynin. Waa gabar walba hadday rabto inay wax faantaya ilaahay agtiisana wax kama aha inaad adigu labadaada dhagood kusoo maqasho ama labadaada indhood aa kusoo akhrisato. Taasaa ku ceelbixi laheed, laakiin dhakhtar la hortago uu ku yiraahdo ukunkaaga ma jeedo ama waa damage, waxaan gabar kale ma kugu shubaa ee da'yar, halkaasoo horta abuse yaalaaba, niyad jab halkaaseeba taallaaba. Waa ka xumi raali ahaada. Meelaha gabdhaha lagu wareysanayo oo dhakhaatiirta ku wareysanayaana anaga ma joogno, inta wax fahansan ma joogto, iyaduna hore wax uma fahmin. Channelkan iyo channelka kaleba markaas samaysanaynay go-aankeenu wuxuu ahaa inaan wax isfahansiino. Khayr allah siiya dadka isiboodo, guushooda ila soo sheergareeyo, dadaalkooda ila sheergareeyo, khayr allah idin siiyo. Maasha allah maasha allah, waadan war u haynayna gabdho badan oo soomaaliyeed oo da'doodana hore u socotay ayaa haddana jirkooda u shaqeynaya sidii gabar yaroo dhoocila. Taasuna waxay ku gaartay dadaal iyo barya alleh inay ducaysatay inay nafteeda dhaxda u xirata. Ovaryaha ama ugxansidaha labay gabar walba wadataa labo, makaanka darfihiisu ku yaalaa. Inta badanna barnaamijyada waa kusoo qaataa xubinta taranka, qaas ahaan makaankan kusoo qaataa. Marka labada darfood waa sidii feerkii saa ugu duuban yahay, halkii darafna wax weyn ma aha. Haddaynan dhibaato ku dhicin ama cilad ku dhicin, wax weyn ma aha, waa wax yaroo iska yara yar. Amarka ilaahayna halkii xabu waxaa lagu qiyaasay hadday u yaraato milyan inuu wado. Gabdhaha qaar ilaa 500 oo kun lagu qiyaasay, gabdhaha qaarna ilaa iyo milyan oo kun wadaa. Waadna ku dhalatay uurka hooyaa kala soo baxday. Banaanka markaa timid jirkaagu waa kula koray maahane, suuradaadoo dhan ilaahay uur hooyo adoo ku jiro
uu kuu soo sameeyey. Ragga waa ka duwana. Arrinka laga dayrinayo ubaxaan idin hor yaalla, waxaan idinku soo qaatay nafta. Waxaan dhahaa mar walbo ubax ubaxaan la waraabinne ma soo baxo mana qorto. Marka karaalahaada codkaygana maanta xoogaa wuu yaro culus yahay. Waxaan sheegtana waa dembiyaa, maasha allah waa caafimaad qabaa, laakiin waa iska culus yahay maanta. Ii sabra. Marka yar yaraa jiro ugxaan yar yar ah oon weli develop sameynin, oon korin, oon kobcin. Adigoo nafaqa darro la liito, hormoonkaagina nafaqa darro darteed uu kala laalaado, haddaad istiraahdo isi soo baar. Herdabibreedadaal sheekada adinka idii dhiiba. Ood fog intaad tiraahdo xoogaa yaroo lacaga jaabka gashata aad caratood dhakhtar u tagto oo tiraa bal dhakhtari baar oo lagu baaro, oo kadibna jawaabta lagu soo siiyey ee tahay ugxaan taya leh oo baby noqon karto kuguma jirto. Hadda ogowhe aadna isma dabiibin, isma nafaqeynin, kama taxadirin korintoodii, muddo naftaadi ma waraabinin, cunto midda organiga ma qaadanin, midda fitamiinka leh ma qaadanin, qalbigaaga ma dejinin. Wax aad sii samaysata ma leh. Saad xaafada u dhex joogtaad orod isku taabataad ballan dhigata. Marka aniga kolley waxaa idinku soo galaa inaad fahantaan adiga oo weel maran ah oo nafaqo kugu jirin, haddaad dhakhtar u tagto jawaabtu ma qumano. Jawaabtaas macquul in laga dayriyo. Adigana ogowhe su-aasha islaba weydiinaysa waxay tahay maxaad sii cuntay, maxaad cuni jirtay, qaabkee u cuntay. Haddaad tiri ahla maamu waana bocorkan waa aqaanaa, waa cunaa, nooceed u cuntay, bocorka maad huuriday, fareeshkiisa maad ku miiratay, ood cabitaanka maad ku darsatay, seed u qaadatay. Cuntadeenna dabkan ku dilnaa, baabahan dabka uga dhignaa, markay bislaato aan cunaa. Adduunyadana maanta waxaa la qaataa cuntaba cuntada kale ka nafaqo badan tahay, iyo mid la huuriyey, iyo mid oofanka lagu dubay, iyo mid ceyriinka lagu qaato, iyo midba midda kale ay ka nafaqo badan tahay nafta loola xishaa. Marka waxyaabaha isweydiinayna waxay tahay, annaga horta waaba ognahay cunto soomaali ma nafaqo badno. Kow, arrimihii kale oo marxaladihii kale ee soomaalida maraysa iska yaro kulkululaay iyo wixii oo iska wada ma aragtay wax walba ay yar yihiin, daqli yar iyo dan badan iyo wax aan iswada lahayn aa meesha yaallo. Marka sabaraa la rabaa inaad ilaahay barido ood sabarto. Haddaad dhakhtar u socotane fadlan ka fikir adiguba sanadkii u dambeeyey gacanta ma ku qabata caafimaadkaaga. Wax badan allah kula garab galee ma bedeshe, sokorti ma ka tagtay, maraq digaagi ma ka tagtay, bariisi baasa ma ka tagtay, ma bilowda cuntooyin aadan hore u cuni jirin, maraqyo ma samaysatay, qudaaro ma samaysatay, cabitaano ma samaysatay, socod badan ma samaysay, ma dabaalatay, jirka cusbada ma ka yaraysay, wixii u fiican ma qaadatay, wax kuu fiican ma isku duduwatay. Marka aad ogtahay inaa isbedeshay, oo hadduu cayil ku saaran yahay xataa dhowr kiilo iska tuurtay, haddaadan awal fid ahayn oodan qof ma aragtay jirkeeda dhan duuban yahay oo dhagdhag ah aadan ahayn, markaa noqotood aad iskugu kalsoonaato bal dhakhtarka u tag. Hase yeeshee maanta haddaa u tagto oo dayro dabada lagu soo geliyo, ha ka nixina waxaa isgarab dhigataa adiguba saad cunto soomaali u dhex fadhiday iyo dayrada laga keenay cashir ha kuu noqotee adoon qalqal iyo naxtin isku ridin. Is-ag dhigi labadaas jawaab. Malafka soo qaadatay, warqadaa dhakhtarka ka soo qaatood malafka gashatay, iyo hadduu ilaahay yiraahdo markaad gacanta isku qabato oo dhakhtarka aad u laba noqoto, jawaabta kale oo idan alla ku farxi doontid is agdhig. Shalay markaadan waxba u kala aaba yeelaynin ooda nafaqa dayday ahayn oo iska soo qaaday jawaab, oo jawaabtina lagu yiri oo intaa buusan intaa buusan, iyo biri markaa gacanta isku qabato wanaaga laga sheego isgarab dhig, markaas waxaa kuu soo baxayso dadaalkaaga iyo dabiibkaaga jawaabtii ka soo baxday. Idan allana ku guuleysa amuurtaada oo qeyra. Marka annagaba aan isweydiino wax lagu sheegay wanaag ama aan akhrisanay ama aan aragnay ma raadsano, ma cunno, mana joogtayno. Waa muhiim inaad joogtaysid, waa muhiim inaad waxyaabaha u fiican jirka lagu daliigo ama lagu duugo
ama lagu masaajeeyo aad samaysatid, inaad waqti gelisid naftaada oo isku soo jeesatid waa muhiim. Laakiin haddaad tiraahdo aniga wixii roonba raadima, waayo waxaan ka cararayaa waqtiga iyo qarashka gelayo, haddaad tiraahdid dan adiguna isbeddelka aad raadinaysid waa soo daahi karaahe. Waxaad cunto iyo waxaad cabto ilaahay daawo ha kuugu dara, intaas un allah kuugu barakee arrimahaaga. Hase yeeshee, haddii cillad la tabto oo jirka laga tabto, waxay u baahan tahay cilladaas in la baaniyo. Qofku markuu bukoodaan baaninaa, laakiin qofku oo baansan oo waxbaba aana ka qaldanayn waa in caafimaadka hoose laga soo kabo. Gabadhii maanta gacanta lagu dhigaa ee korkeeda dhaqato, ee timaheeda qurxsato, ee nafaqo marido, ee wejiga wax marido, ee korka wax marido, ee meel walba dhag ka dhigto, quruxda masha allah masha allah waad yaabaysaa, shaydaankaa laga naaraya. Gabadhaas dayacdayne waa aragtay can dharay u baxdaa iyo cimri degdeg. Noloshuna waa saas. Uveryahan marka dayrada laga soo gamaa oo la leeyahay waxaanu ma jeedno, kanu ma jeedno, tiibyada ku xiran iyo gabdhaha masaakiinta, haddii la yiraa tiibba ku xiran, qaabku u xiran yahayba aana dhihi karin, waxawaay waa khatar. Waxaa jira dad runtii dhakhtarka tago laakiin qaab loo wareystaba xataa aanan aqoonin. Dad dhakhtarka tago qalliinayna u baahnayna la geliyo, way ogsoon yihiin dadka aanu tageyn oo badidooda ajnabiga ah, iyo hadday rabaanba soomaali ha noqdaane, haweenka soomaaliyeed iyo ragga soomaaliyeed ee dhakhtarka u tagaayo qeybta fertility treatmentka ama fertility-ga u tagaayo way og yihiin beforehand ama hordhac ma naqaana jirkeena, leebalada hormoonkeena, caafimaadkeena, inaan bukno iyo inaan fiyowna xataa kalama naqaano. Laakiin hubaal, dad badan intaan la shaqeeyey, dad badan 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 waxaa ka maqnaa nafaqa un nafaqa ka maqneed iyo xabka jirka ku jiro inuu ka soo daato. Jirka xab badanaa ka buuxo, hadduu xabkaas kusoo dhaafane waxaa la helaa nafaqa badan ama caafimaad badanaa la helaa. Halkan iyo afka iyo quumanka iyo xabadka iyo waxaad ku wadataa xab badan jirkaana dhalo, xabkaasna hadduu kugu dhago waad aragtay xabeeb iyo hargab iyo codkoo ku cuslaada iyo maxaan ku irahdaa naqaskoo kugu dhago iyo uncomfortable la dareema. Qofka dhan ma aha free, afkoo ku huuro ama ku uro, eridkoo ku xanuuno, dhuuntoo ku xanuunto, cuntadoodan liqi karin, cillado badanaa xabka lagala kulmaa iyo bakteriyadiisa. Xabka hoosena waa un qoyaankaagoo yaraado, ugxaantaadoo kobceynin, dareenkaagoo yaraado, caadadaadoo qalqasho. Marka systemkaasoo dhanna waxa hagaajiyo ilaahay ka sakow, caafimaadkaaga aad usoo jeesto oo wax ka barto oo wax u barto. Wixii wax tar leh, dad badan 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 oo ogsoonaa jiro, haddana aan sheegaynin. Amarka jira waxa waaye, dadka markay sheegaan waxaa la yiraahdaa waa lala yaabaa. Soomaalidu waa dad faniya. Maraq cab hadda qof tiraa wuxuu ku leeyahay maraq ma cabi kara igada, reero maraq maahi, maraq kama helo, salaamaha cabo. Marka dadkii wax fahansanaa ama shaah fiican ama maraq fiican ama cambuulo fiican ama wax fiican dadkii noo fahansanaa way iska aamusaan. Qofkaa tiraahdo waxaan yar sameeya wuxuu ku leeyahay adiguba maa samaysid, waxaasaan la noqotay leen, waxaasaa samaysaa, weligaa jucma dhahaysid, waxaasa samaysaa, miya dib oobu kuugu soo noqona qofkii, waxba uma sheegi kartid. Gabdhaha waa ku dhagaa, waxaan dhahaa maamoysaana waxba fahamsantay ma walaalaha uga faa'iidaysid. Maya maamoy soomaali wax ma fahansii kartaa, sadaan kuu daayay intii kulamida. Maya maya maamoy allahayaaka allah dad ma fahansii karo, an leetayda u qaraab tagay. Xaaji macoogeygaanba wax fahansii waayo ma qof kale fahansii karaa, anigii baa waxyaabaha qaarkood fahmi karan ayaan fahansii karaa. Marka in laysku asxaanfalo oo wixii tayale oo nafaqa leh oo fitamiin lays fahansiiye way fiican tahay. Masha allah gabdho badanaa soo baxay oo hadda wareysanaya walaalahooda, iiga faa'iideeye dhahaayo, walaale muxuu taraa dhahaayo, magaciis af soomaali dhahaayo. Masha allah sidii hore waa dhaarnaa, caafimaadka hadda waa usoo jeesanay. Rag badanna waa soo baxeen oo hadda wixii maaragtay waxtar lagu sheego qoranayo,
kadibna raadinayo rabo inuu sujadiisa dhuudhuujisto, iyadana ay isdhuudhuujiso, asna isdhuudhuujiyo. Marka waagii hore, ma hadda, waagii hore aadaa xoogaa looga qajilaay in la yiraa waxaasaan cabaa, waxaasaan cunaa, waxaasaa wax u roon. Haddase waa la soo jijilacay xoogaa, ummaddii waxay soo fahantay caafimaadku waa muhiim. Waxaa qaadanaysid fadlan fiiri inay dabiici yihiin, ka fiiri inay ma aragtay cadadaad qaadanaysid, iska fiiri cadad yar waxba kuuma dhibto, cad yar waxba kuuma dhibo. Magacooda fiiri, ku bilow faryasuul, wax yar ku bilow, qoro buug iyo qalin, waa wax iska raqiisa, insha allah qoro. Haddaad nala fariisatana ogow waa barnaamijyo u qaase dantaada iyo danteena, loona fiiriyey arrinkan u baahannahay iyo waxtarkiisa. Yaan lagaa nixinin, yaan lagaa nixin, yaan lagaa bajinin. Ilaaha u kaalmeeyo, qalbigoodana allah u dejiyo. Walaalo badana ila soo xiriir, dhahay dhakhtarka si xun oo wanaagsanayn ku iila dhaqme. Gabdhahaasna dantooda waxay ku xirnayd qudaar fiican oo waxtar leh inay qaataan, waayo markay qaateen ay kala barteen nafaqadii, ay buugii qalin qaateen, ay fitamiinaad fiican qaateen, maxay usoo dhiig celiyeen oo caado iskeed u maqneyd usoo noqotay iskeeda, oo qoyaan badan loo helay, oo aakhirkiina uur loo helay. Shalanlan la dhahayay tiibkan waa la qalaa, waa la jaraa, waa la qalaa, ugxaan malaha, faa'iido malaha, waa lagaa xiraa, infectionoo wadaa, hebelowoo wadaa, koo wadaa. Xabkii gudihiisa ku dheganaana maraq iyo shaah iyo qudaar iyo nafaqo iyo jimicsi iyo daliig ama duugis inay dhagdhag ka dhigtay, oo asiga dhanba wada la xaaqay camal uu nadiif noqday. Maxay ku dhacday marka? Waxay ku dhacday dhakhtarka cunto kuma howlaha, dawow ku howlleeyahay, iyo dhakhtarka wuxuu ku howlleeyahay qalliin. Adiguna meesha ku xanuunaysa waa taqaanaa, waa xibintii dhamo taranka. Ma ka maarantid marka xibintaada, inaad nafaqaysaana waa muhiim. Waa ka xumahay waxyaabaha qaar ee u fiican jirka inaan waddankii laga helin, maadaama dadka aada iigu xiran ay waddanka joogaan. Hase yeeshee, Soomaali waxay tiri bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Xabkaas si dabiiciya uu jirka kusoo tafaa, gabdhaha loo daldalooliyo oo loo buufiyo oo loo bambeeyo ayaga dhan, qarashna uga dhammaaday, rajadiina ay kusii xumaatay. Dhiraa loo adeegsadaa, cabitaanaa loo adeegsadaa, qudaara hoostaada yaalla ood haddaba heli kartid, allah kuu sahle, ayaa loo adeegsadaa. Marka gabdhaha in laga nixiyo maaha, wiilasha la yiri ugxaantiya baaba ama ugxaan malihid ama ma suurtoobeyso ama xataa beeris ma gasho, hawshaadu beeris xataa ma gasho, la leeyahayna ayagana cuntaa ku filan, nasasho iyo farxad iyo duco iyo qalbigay dejistaan iyo ilaahay baryaan iyo nafaqadaanay si toosa u qaataana ayagana ku filan. Meeqa wiilaan arkay oo sawjadiisa aan la shaqeeyey oo lagu yiri ninyahow xataa beeris ma gasho, sheekadaada iyaduna waa iska yaa bariga dhexe, adiguna waxaaba taayba buuka buuka finish, wax ku jiro oo tayale oo lagaa soo qabtaa niyo meesha kuma jiraan. Nafaqadan markuu qaatana wadiin 6 months gabadh ee uur yeelatay si dabiiciya haye. Marka raggu shaqada of kama qaataan, fitamiinaad iyo nafaqo uma soo fadhiistaan, dawo fiican oo fitamiinaadan ma qaataan, maadooyinka qaara jirka ka dhammaado, hadhow tane malaha jirkaaga wax badan malaha oo wax tar leh. Marka hadday jirku ciladu ka jirto oo loo adeegsado dawo fiican iyo nafaqo fiican, wuu isnadiifinaa. Hadday fitamiin la'aan jirtane wuu soo kabanaa, hadduu probleem jiro oo la xaliyane farxadaa ka dambeysa, hadduu ilaahay yiraa sax. Marka gabdhaha masaakiinta oo halkooda ovaryaba uu wado 1 milyan oo ukuna, laakiin nafaqo darro ee bidaarta geli rabto cid u sheegaysana malaha, waana ka xumaay, waa ka xumaa. Qof walba inaan telefoonka ka qaban karin, qof walbana inaan si qaasa ula shaqeyn karin, meelo badan waa baraha bulshada saaxiibaan ku nahay. Anigu waxaan idiin sheegaa khayr allah idin siiye, adigu naftaada waqti geli oo nafaqo geli oo farxad geli oo geli waqti aad ku qorato wixii kuu roon, waxa kuu roon, fadlan waxa kuu roon ka shaqee. Afkaaga hadal macaan ka keen, qalbigaaga wax wanaagsan geli, ilaahay taladaada u dhiibo, afkaagana nafaqo geli. Marka yaan lagaaga nixinin wax yaroo simbolhoo la xalli karo, yaan lagaaga naxsanin nolosha, rajadaadana yaan lagu dhihin waa eber. Gabdho 100 dhaafaya ilmaha iska ilaaliyo, waayo jirkiyaa diyaar ah
oo inuu curto rabo. meesha wiil yar iyo gabar yarna ay la qaraacansan yihiin, maxaa igu dhacay? maana booskii la sheegaaba cimrigan iigu yimide. marka waxaan ugu dhacay wax kale maaha, waa nafaqo darro. dhibaatada ma raadina xalkeeda, caafimaadkana ma raadina xalkiisa, fahmadana ma raadino waddadeedii. marka haddaad buug iyo qalin qaadato oo wixii waxtar laba aad qorato, idan allana aad raadido isku taxluujido, dhib badana uga bixi lahayd. allah nooga bixiyo. marka qiyaas, haddaad xataa wax fiican oo nafaqala aad aragto, in yar faraha foodooda sacabkaaga intii buuxiso ka cun. ilaahayna bari, biyo badan qaado, waqtina ku cun cuntada. maaha markaan baahdaan cunaayo, markaan kasoo gaaraa cunaayo, hadhowbaa cunaa. dadka isku rooroon waa sii qaataan qadadooda iyo cashadooda. haye, way nastaan, guryahooday ku nagaadeen. gow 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 gow, waa ordaynaa, waa dhafraynaa, waa ordaynaa, gow gow gow, intuu orod hebel raaci bilaa raac dhididhidi. hadhowtana waxaad leedahay maxaa qaldan, waxbaa isku dhex yaacsane. marka hala isku roonaado, isku roon ma ruqato waraa loo yiri, isku roonna ma ruqdaha ha noqoto sheekadu. waa idi salaami kheyr badani farxada ilaah idinka rajeyna. haddaa isoo raadisa magac la-aan makuu soo jawaabaye. haddaa bukin samaysatoodan ka daba imaanin aday kuu taalla, waa hawshaad gadaale u dhacaysaa. haddaa si qaasi iigu baahan tahay kheyr allaha ku siiyo, bukin aada u baahan tahay. nin raga haddaa tahay 1100 jeer raalli ahow, kulama shaqayn kara, sawjad haddaa haysata laakiin sawjadaada soo dirsan kartaa, iyadaan kuu soo marinaya wixii adiga aada u baahan tahay. taas la soco, iskuna roono, intaanba kuugu adeega wixii kuu roon raadso. maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego, I love you, I love you, I love you, I love you, ilaahayna ha ku jeclaado, yaan lagaa nixinin, waaligaana xag rabbi ha ka quusanin, xag rabbi ha ka quusanin. quruxdaada soo cisho, caafimaadkaaga soo cisho, wixii ma aragta xoogaa yar kala laalaado, adiga le lagu baahan yahay. nin haddaa tahayna raganimo, qof dumara haddaa tahayna gubanimo, dhag soo cisho, meel kastood adduunka ka joogtid, naftaada dib usoo nafaqo celi. gabar yaroo dhagdhag iska dhiga, ma wiil yaroo dhagdhag iska dhig. insha allah, insha allah, fadhiiso fikir, wax allaala waxa istiraadid, waxaana wax ka qaldan yihiin, shaqo ka qabo, shaqo qaran ka qabo. maasha allah, waa idin jeclahay adinkana naftiina jeclaada. ducada aad noo duceysaan oo komanka aad la soo gashaan inta af soomaaliga qorto, allah noo wada aqbalo aniga iyo adinkaba, insha allah. farxad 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 kasoo qaadina isla fadhinaya. maasha allah, subscribe samee haddaa nagu cusub tahay. haddaad hore noola joogi jirtana soo dhawow, subscribe dambe muu baahnid yah. waan fadhidaa mar labaad, haddaad taabata kii hore kaa baxay, marka subscribe-ka iska ilaaliya. gabdhaha qaar waxay leeyihiin, maama kii hore iga baxay, adiga soo mar walba sameeya malihid. aniga hal mar leh samee ku dhahaa, raalli aho, haddaana hore kuugu sheegin. beelka iyo subscribe-kaba hal mar leh la taabtaa, kadib channel-ka asaa kuu adeegaayo. like laakiin markasta waaya barnaamijkii ku xiran tahay. haddaan soo dhigabo, haddaa like isii kartid, waa haddaa ka heshay anigana saa uga heshay, aan kuugu soo aruurinaa informationka. allah kaa farxiyo, amuurteena kheyr allah ka dhigo, sahlan saqiran allah ka dhigo. fadlan ducada badi, naftaada u ducee, intii islaami u ducee, amuurtaada ilaahay inuu sahal kaaga dhigo. aamiin ya rabbi. kheyr badan iyo farxada ilaahay idii karjeena maanta iyo maalin walba. gabdhaha lagu yiri ugxaan malihidiini, ugxaantiina way jeejeeftaa, hurdada ka kiciya, busta ka jafa ya. dadka idinka naxsanayane shartooda ilaahay ka magangala. hayehe, kheyr badan iyo farxad badan ya. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.